wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kuwaasi oo kasoo barakacay abaaraha gobolada dalka. Deeqdan ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna ka mid tahay kaalmooyinka shacabka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan Imaaraadka. Barakacyaasha loo qeybiyey deeqdan ayaa gaarayay 100 qoys oo danyar ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Magan, iyo sanatarad hore Naciima Ibraahim Yuusuf. Ashraf al-Mursaleen, awl ilaahay mahad iyo abaal leh, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan goobjoog ka noqono 100 qoys oo ah dadkii danyarta ahaa oo ku nool degmada la yiraahdo Dayniile inaan soo gaarsiinay sahay gargaar oo naga soo gaartay dowladda Imaaraadka Carabta bisheeda cas, bisha cas ee Imaaraadka. Sidaasi la mid ah, waxaan rabaa, waan dareemaynaa inaysan ahayn mintaani in ku filan dadkan oo la dhihi karo wax ku filanaa la siiyey, laakiin waxaan uga jeednaa inaanan ka maqnayn meel walba oo ay tabarina gaarsiisaba inaanan ka maqnayn inaan u tusino. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo ay naga soo gaartay shixnadan loo qaybi doono gobollada dalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, qaybtii ugu horreysay iyo qaybtii labaadba inaan hadda ka bixino degmada Dayniile. waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, jasa kumullahu khayru jasa, idinkuna waxaan leenahay waa idiin maqannahay. Celinayaa wasaaradda gargaarka, dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradda iyo wasaaradda intaba. Waxaan kale u mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta, hay-addeeda khayriyada ah, Red Cross-ka ah. Madaxa samafalka degmada Dayniile Cabdulaahi Xiiro Calasow ayaa ka mahad celiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta oo ninkii la yiraahdo soo gaaray wasaaradda gargaarka oo noo wado ninkii la yiraahdo dad oo barakacyaala oo abaaruhu ay keenaan u keenaan deeq oo raashina. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sanatarada iyo ninkii la yiraahdo agaasimaha iyo ninkii noo keeneen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dadka masaakiinta oo abaaruhu soo kiciyeen. Inkastoo dadku weli oo aad abaaruhu ay u badan yihiin oo dadka uu buuxo, haddana intaan loo keeno aadan uga mahad celinaynaa. Qaar ka mid ah shacabkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahad celiyey. Anagoo ah Cali Maxamed Mukhtaar, waxaan aad ugu faraxsannahay deeqda maanta ay degmada nasoo gaarsiiyey maamulka degmada. waxaana siisay maanta deeq kartoon oo deeq ku jirta. waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay deeqda, inkastoo ay yartay, haddana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wasaaradda gargaarka iyo marti ay waxna siisay. aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Aanoon Ibraahim Hassan oo degmada Dayniile beriga Badar ku qaadanoy, wixii Ilaahay noo alafay haddana unoo daran buush leenahay. bacda ma haysano, wax ka jiifano, jiifka ma haysano. waxaa rabnaa inaan noo kordhi, haddana waxaan wax ku zaayid intaana nasiya aa rabnaa walaalaysaasa ku itaneyna. Ducaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.